aamum taariikhdu maanta waa ta bihawaa maalin arbacah waa maalintii ee weli ciidamadii yuhuudda ay duqeymo ay ka wadaan bartamaha iyo koonfurta magaalada qaza gaar ahaan dhanka rafax maalinkii jimcaha ahayd waxaa hadlay sidad la socotaan madaxweynaha maraykanka jo biden waxauu markaasi uu soo bandhigay sedex waji oo wada hadalada ay markaasi xamas ie israel ay yeelan doonaan welibana marxaladaas qorshaheeda ay soo gudbiyeen dhanka israiil ee ka timid haddaba waxaa socda cadaadis aada u daran oo la saarayo iska caabinta falastiiniyiinta oo lagu doonayo inay markaasi ku aqbalaan dalabka israiil dhankeeda ka yimid inaga oo la socna lixdii bishii mey in ay xamaas iyagan ay aqbaleen dalabkii markaasi dhanka masar ugu yimid oo ahaa sidii ay markaasi xamaas wada hadalada ay dibka ugu soo laaban lahayd laakiin dalabkaasi ciddi diidda inay ahayd isra'iil oo kaga jawab waliba in ay rafax galaan lixdii bishii may si walba hahaatee hadda waxaa yacni dhanka magaalada qaahira gaaray la taliyaha aqalka cad ee arrimaha bariga dhexe ninka logu magacaabo bret magart ayaa isaga wuxuu gaaray qaahira si markaasi uu u dardargeliyo wada hadalada halkaasi ka dhici doona sidaasi oo kalena agaasimaha c aa da maraykanka ayaa isagana dooxa jooga oo markaasi cadaadis ku saaraya wadanka qatar inay markaasi xamaas ay ka dhaadhiciyaan inay aqbalaan heshiiska ka yimid dalabka ah ee dhanka israiil hadaba isra-iil iyadu ilaa ay hadda ma qarinayso oowaxay taagan tahay waxaynu doonaynaa dadka gudaha magaalada kaza nolgu haysto iyagoo badqaba in nalo soo daayo kadibna waxaynu dib u bilaabi doonaa dagaalkii iyo xasuuqii aan ka wadnay magaalada kaza halka xamaas iyadoona ay taagan tahay ee haddii la doonayo in xabajoojin rasmi ay dhacdo waa in ciidamada israael ay dib ugu laabtaan halkii ay todobadii oktoobar ay taagnaayeen sidaasi oo kalena xabajoojinta ay noqoto mid waarta laakiin taas waxaa si qayaxan u diidan israel gaar ahaan netanyahu iyo xertiisa wasiirada kuwa lagu magacaao wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga tamir bengavir oo iyaga taagan haddii xamaas heshiis lala galo oo markaasi xabajoojin rasmi ay ka hirgasho magaalada khaza taas waxay la mid tahay in israel ay dagaalkan ay ku jabtay haddaba xamaas iyadu ilaa a hadda cadaadis ayaa la saaraya laakiin sida la falanqeynayo oo xitaa dadka badankooda ay aada u hadal hayaan waxay tahay wada hadaladan yani cidd ay u dhexayso inay yihiin inay yihiin ninka layihahda natanyahu iyoxaysin war oo oh is haya haddana labadooda aysan markaasi qeyb ka ahayn miiska wada hadalada cidda fadhida oo miiska gadaashood ama daaha gadaashood ee labadooda mar walba ay kasoo wada hadlayaan dhowaan waxaa wargeeska wall street lagu qoray sheeko cajiib ahayd sheekadaas oo ah in bishii march ee tagtay laisku dayay ama markaasi lagu guuleysan rabay in labada dhinac ee iskacabinta falastiiniinta ee israail ay markaasi isweydaarsan lahayeen maxaabiista laakiin wafuudii ka socotay wadanka qatar iyo masar ayaa waxa ay ku eedeeyeen benyamin netanyahu in markaasi uu carqaladeeyey xabajoojintaasi iyo iswedaarsiga maxaabiistaasi markaasi dhici rabtay in isaga uu caraladeey si walba hahaatee agaasimahan sirdoonka maraykanka u qaabilsan arinta yani wada hadalada waa nin siyaasi ah oo diblomaasi muddo afartan sano kusoo jiray eearimaha diblomaasiyadda lagu magacaabo waa nin lixdan io sideed sano jiro ah waxa uu sheegay in waxyaabihii ugu adkaa inta uu siyaasadda afartanka sano u kusoo jiray waxyaabihii ugu adkaa inay tahay wadahadaladan udhaxeeya iska cabinta falastiiniyiinta ee israel oo wuxuu sheegay inay la mid tahay xitaa meel buuro ah ama meel dalcad ah oo dhagax weyn la doonayo in markaasi اللي صارو كل عقدتها ذا العدس يلي صارو هاد مركان ما كان ادين ليا هي دهلاشي سائل لابد ان ينكح كوميان ياهو يحيا السوار سيدو ورقيس كاول ستريد الوقرا يروح للليلا هي مروا البق ولد الدوري إنكح ay heshiiska ay siixaan ama dhanka israa'iil inay heshiiska siiixaan in labadii wafdi ee labada dhinac ka kala socda aysan go-aan ay gaari karin dhanka israa'iil ay go'aankii ay markaasi ay gaarsiinayaan netanyahu iyo wasiiradiisa dagaalka dhanka xamaasna wafuuddii halkaas u fadhiyay oo xitaa ismaaciil haniya oo ka mid yahay aysan go-aan ka gaari karin go'aanka loo dirayo ee ninka la yidhaahda yaxaysinwar oo ay qaadanayso muddo laba maalmood ama saddex maalmood in yaxyesinwar uu kasoo jawaabo dalabka israiil a ka yimid ama habka lagu doonayo wadahadalada ninka go-aanka ka gaari karana inuu yahay yaxyesinwar oo kusugan gudaha magaalada qhaza waxyaabaha layaab kale waxay tahay marka laleeyahay yaxyeinwar sidee markaas lagu gaarsiiyaa habka wadahadalada usocdaan ilaa a hadda lama cadaynin laakin waxaa jira dad markaasi khubara ah oo ku takasusay oo fariinta gaarsiinaya yaxi sinwaar oo mid ka mid ah gudadka magaalada khazo ku sugan ayaa la leeyahay marka dhanka israelna iyagana wafuuddooda hadii yacni maraykanka iyo qatar iyo masar ay go-aan ay ka dalbaan oo yani qodobadii aada soo gudbiseen waxaan ka bedala la yihaahdo iyagana wufuudda miiska fadhida waxaa laleeyahay go-aan kama gaari karaan oo waxay markaasi dib ugu laabanayaan netanyahu iyo wasiiradiisdagaalka gaar ahaan netanyahu ayay dib ugu laabanay oo waxay leeyihiin qodobadan ayaa waxaana lagu yihi wax ka badala marka israael iyo maraykanka mar walba wadhadalka uu dhacayo waxaa la yihaahdaa si toos uma arkaan wufuudda xamaas oo waxay u maraan dhanka qadar او قدرنا ايادان وحي سيقار سيسافرين تاسي ان وفودي حماس oo iyagana kadib ay sii gaarsiinayaan yoxaysin war marka xaalad aada u adag ayaa wadahadalada ay u dhacayaan ayaa la leeyahay oo sidii hore ay u dhacayeen midka daran ayaa dhici karta oo in gorgortan xooggan uu markaasi u dhaco laakiin waxaaba iska cad ayaa la leeyahay in israa'il dagaalka ay dub u bilaabi doonto waa sida markaasi iyaga ay ku dhaaranayaan marka hadda dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu wada hadalsiiyo iska cabinta falastiiniyiinta iyo ral waxaa dadaalka ugu badan bixinaya maraykanka maraykanka oo isaga la leeyahay dad badan ayaa gudaha magaalada kaza oo dhalashada marakanka haysta ay xamaas a hayan gordwat wargeyska lagu magacaabo the timemrkaasimajalaa lagu magacaab ayaa wareysii waxay la yeelatay madaxweynaha maraykanka madaxweynaha maraykanka jo biden waxyaabihii ay weydiiyeen waxa kamid ahayd israel xasuuq ma ka geysataygudaha magaalada az wuxuu sheegay inaysan ahayn waxcad ma ogi ayuu yiri oo ma hubo in markaas iraa xasuuqay ka geystgudahamagaaasu-aalihii markaas la weydiyey waxaa kamid ahaa e xamaas waxay hayaan sideed ka mid ah dad dhalashada maraykanka haysta oo gudaha magaalada khaze ay ku haystaan wuxuu kaga jawaabay waxaynu rumaysan nahay in dadkaasi ay weli ay nool yihiin waxaynu la kulana ayuu yiri familkooda ama qoysaskooda laakiin sida saxda ah ee go-aanka ugu dambeeya ma hubno dadkaasi dhalashada maraykanka haysta ee iskacaabinta falastiiniinta gudaha magaalada kaza ay ku haystaan inay nool yihiin iyo in kale laakiin waxaynu rajayneynaa inay noqon doonaan kuwa nool wuxuu yii waxaynu ku dhawaaqi doonaa in xabajoojin rasmi a markaaska hirgesho magaaladaa marka dadaalada ugu badan cidda dooneysa waa maraykanka oo markaasi madaxweynahan biden uu ku doonayo inuu ku olooleeyo doorashadiisii laakiin guud ahaanba ninkan saaxadda siyaasada waa uu ka dhici doonaa ayaa laleeyaha ninka lagu magacaabo biden maadaama uu kari waayey xitaa in israel si adag uu ula hadlo ama isra-il markaasi hubkii uu u waaridayay uu ka joojiyo maadaama hubkiisii lagu baabi-iyey dadka falastiiniyiinta ah